عليكم كوس رواد مخالكان وان سلاميا ميل بدون تعالي كتوكتان وحي نوصو ده برامج شدي نعافي مات كي نوصو عنشري برامج كان برامج شدي هروا كدويني هاي بريهان كمان نهالين المها يريركا هاتي حانو سنيان على مدال وفهمايو ايانو هالكان انكل وداقينا فضل مخالك اللايك سالسين شير كري وحي سوالا نقيب توسو كومنتس كنو قلو داقا هادي آد ايامو سنتين ilmaha yar yarka ee ka yar hal sano ilmaha ka yar hal sano hadii ay xanuunsanayaan waxaa lagu arkayaa calaamadaha soo socdo koow waxaa lagu arkayaa ilmaha oo hintooda ayaa badanaysa ilmaha maanta dhaw isku oynayaan waxaa dareemaysa ilmahaasi inay sa faraxsanayn calaamada koowaad calaamada labaad ilmaha way isku hurdayaan maanta dhan hurdo ka badan sidii caadiga ahayd taas bilcagtigeeda waxaa lagu arki karaa hurdo la'aan oo ilmaha wax yar markay seexdaanba inay soo kacayaan oo iska oynayaan haddana ilmaha marka la fiiriyo indhaha korkooda way bararsan yihiin ilmaha indhahooda markaad eegtid raaxad darro ayaa ka muuqata caajis baa ka muuqda sidoo kale waxaad ku arki kartaa ilmaha jirkooda macnihii maqaarkooda isbeddela ku arki kartaa kalarka isbeddeli kara maqaar kalarkiisa wuxuu noqon karaa mid ciira leh ama wuxuu noqon karaa mid buluuga gaar ahaan lugaha ama gacmaha kalarkooda ayaa isbeddeli kara sidoo kale waxaa ku arki kartaa madaxa ilmaha ilmahaas ayagoo jug gaarin oo waxba gaarin inay madaxooda burbararsan yahay waad ka dareemi kartaa haddii ilmahaaga ay qandho ku aragtid qandhadaasoo mid saa'id ah fadlan ha siin qandho jabin ilaa dhaqtar uu ka arko sidoo kale ilmaha ku arki kartaa qandho saa'id ayaa ku arki kartaa ama waxaad arki kartaa ilmaha markaa saa u taabatid in ay qabow yihiinba oo ilmaha qabow aad ka dareemaysaa gacmahooda ama lugahooda ama jirkooda sida xabadka ilmaha inay qabow yihiin aad ka dareemaysaa sidoo kale ilmaha ku arki kartaa qufac ayaa ku arki kartaa ama waxaa ku arki kartaaba shuban ayaa ku arki kartaa ama ilmaha way matagayaan oo markaa wax siisidba way soo matagayaan calaamada sidaad ku aragtid ilmahaaga way xanuunsanayaan ee xarun caafimaad hore ka geeya aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.